بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل وانا اكسن داود ديال كسو دواده برنامج كاني دبك هذا برنامج كان دبك هذا وحان كغه هدي دونا ما كو ايغي دونا هادل هينتا 24 كي ساعه او غدنبسي برها برشده اد او جيرتا غار اهان دبك سوماليات اي كسو جيدا دوله ديغانكا سوماليدو اي اد سولا دحمريان ايان ايغي دونا هادل هينتاسي وحا اي كو سابسانتاي اما اي تهي ان عاصمه دوله ديغانكا سوماليدا اي جيجيجا laga wareejin doono caasimadnimada isla markaasina caasimadii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ahayd magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle dib loogu wareejin doono. Haddii la wareejiyo caasimadda oo lagu celiyo magaalada Goday, maxaa dhici kara jigjiga dhafoor noocay yeelan doonta? Dadka Soomaaliyeed oo aan ognahay ama horay aan in badan uga soo warramay in jigjiga iyo meelo badan oo kale oo deegaanka Soomaalida ka mid a lagu soo ku baareeyey isla markaasina qoomiyadda axmaarada iyo qoomiyada kale ay ilyan ula jiraan in ay magaaladaba iyagu ay aqlabiyad ka noqdaan say noqon doontaa xaalkooda. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Dad badan ayaa dareensan halista haddii halkaasi ka yimaado qorshahan. Horta si ahaan jiritaankiisa ayaynu eegi doonaa iyo qaabka haddii ay suuragal noqoto caasimadda in la wareejiyo la sameeyo qaabka loo diyaariyay in jigjiga ay noqoto. Soo dhowo jaamac. Hey. Hadalhayntan ma moogid waa la socotaa wax ka dhacaya baraha bulshada gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda DDS. Bal waxaad fokuska saartaa arrintan ama qorshahan la leeyahay caasimadda lagu wareejinaya ma yahay qorshe jira habada hadduu rabeen mise waa waxaan waxba ka jirin oo baraha bulshada laga halaburay? Ma horta niyow wixii la sheego waxbaa ka jira oo qorshahani hadda ma dhahayno ma jiro qorshuhu uu jiraa, laakiin siduu u jiro iyo sida loo sheegahayo ayaa kala laba ah. Qorshahan magaalada Jigjiga ee laleeyahay hal la wareejiyo qorshe horta Soomaaliyeed ma aha, ama qorshe ay shacabka Soomaaliyeed ama maamulka Soomaaliyeed ama deegaanka Soomaalida hoggaankiisa noocu dooniba ah ay ku lug leeyihiin ama iyagu ay qorsheynayaan ama iyaga ka yimid ama iyagu maxaan ku yahdaayto si uun ay ugu lug leeyihiin ma aha. Waxaan waxa weeyaan waa wax lasoo tuuray weeyaan, waa qorshe lasoo tuuray, waa qorshe Addis Ababa laga soo tuuray weeyaan, waa qorshe maxaan ku yidhaahdaayto hanaanka maaragtay dowladda hadda shaqeysa ay doonayso in ay deegaanka Soomaalida ay tartiib tartiib wax uga bedesho qaabka dowladnimadiisa iyo qaabka maxaa juqraafi ahaan in wax lagaga bedelo. Qorshe la doonayo weeyaan, oo waa qorshe qoto dheer aragti ahaan markaad fiiriso hanaanka loo damacsan yahay qorshahan. Marka qorshe ay suuragal tahay in uu fulo amaba bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda uu xitaa maaragtaayto ka hirgalo amaba in ay iyagu xitaa sheegsheegaan ayna suuragal ahayn weeyaan. Qorshahani waa qorshe la doonayo in lagula wareego dhul horle oo Soomaaliyeed weeyaan, waana qorshe ka yimid axmaarada, waa qorshe ay axmaaradu wato, xitaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya uusan lug weyn ku lahayn. Anuu ma dhahayo qorshahan yacni ma jirto cid Soomaali ah oo og, laakiin maamulka wax way ka og yihiin iyagu, ama ha aqbalaan ama yaysa aqbalin in uu soo baxo oo la yidhaahdo qorshahani waa yacni waa jiraa la yidhaahdo oo uu ummaddii Soomaaliyeed dhex galo, yaa waxay muujinaysaa in dad ka mid a maamulku ay og yihiin iyaguna marka ay kusoo dhex tuureen bulshada oo baraha bulshada iyadoo la isticmaalayo, yaa dadka moogta waxa uun lagu dhex tuuraa bam cid soo tuurtay aan la garanaynin, yaa lagu dhex tuuraa moogtahay, kadibna dadka marka dambe si uu dhuuban baa loo geliyaa. Qorshahani marka waxa weeyaan waa qorshe jira ilaa iyo hadda. Qorshahani inuu jiro waa wax la og yahay oo soo lasoo dhex mariyay dad Soomaaliyeed oo maamulka qayb ka ah, laakiin arrin maamulka deegaanka Soomaalida uu wax iska weydiiyey ama isagu isku soo hadal qaaday amaba maxaan ku dhahdaayto uu maamul ahaan wax uga og yahay ma aha, laakiin shakhsiyaad maamulka ka tirsan, shakhsiyaad maamulka ka tirsan waa anugu hadda hebel iyo hebel aanan dhahaynin yaa qorshahan lasoo dhex mariyay haa ayaa marka bulshada ku dhex tuuray. Qorshaha marka qorshahan waa qorshe halis weeyaan, waa qorshe la doonaya xitaa juqraafiga deegaanka Soomaalida in wax lagaga bedelo haddii uu hirgalo. Waxaa la doonayaa magaalada Jigjiga xarunta dowladda deegaanka Soomaalida jinacsanay oo u jirta ma aqaano meeqa 30 kilomitir iyo oroma lagu wareejiyay soo ma, in la yidhaahdo Jigjigana maxaan ku lahaayto magaalo, maxaan ku lahaay madax bannaan sida Dirdhaba oo kale. Dirdhaba maxay ahayd kolka horsood magaalo Soomaaliyeed Soomaayna ahayn oo magaalo Soomaaliyeed magaalo madaxdii u horreysay ee deegaanka Soomaalida uu yeeshay maamulkii ugu horreeyey oo aan la fay deegaanka u samaysay baarlamaankeedii wuxuu fadhiyey
magaalada la yiraahdo diradhabu fadhi soo aan garan markii dambe waa tii lagu khasbay soomaalida la yiraahdo guura barqacad oo jigjiga tag oo maya goday goday caasimada dastuuriga ee deegaanka soomaalidu waa goday wey haa godayna moogtay waa baabuur baa laga soo fuulay iyadana maraysa jigjiga la yimid moogtay marka oo laftaa xagga jigjiga kaan maya maya oo laftaa waxay geysay goday bay la tagtay markii la soo rarayay maxaan ku idhaahdaayto oo laftu maamulka way haysay oo way joogeen laakiin goday naftirkeeda waxay ahayd qorshaa lagaga soo raray oo xilligii ninkii la dhihi jiray cabdiraxmaan ugaas maxamed qani unbaa la yidhi guur xaggaa taga adiga iyo baarlamaan haa xilligii cabdiraxmaan ugaas maxamed qani baa la keenay okay calaa ay tixaal waxbayaanan hadalka kuu sii wadin nimankan soo tuuray qorshahan waa qowmiyadda axmaarada qowmiyadda axmaaradana qorsho ah waxay wadataa in magaalada jigjiga la yidhaahda ay noqoto magaalo sida diri dhabe iyo adisaaba oo kale ah si qorshahaas loo gaarana kolka hore waa in khalkhal la geliyo caasimadnimadeeda maxaan ku yidhi diri dhabe waxay ahayd caasimadii deegaanka soomaalida ee ugu horreysay ee fadhigii baarlamaanka ugu horreeyey iyo go-aamadii ugu horreeyey ee dowladda deegaanka soomaalida lagaga dhawaaqay ee calanka lagu taagay ee shuruucda lagu dejiyey bay ahayd hadda waa magaalo shaydaan dee axmaare iyo soomaali iyo oromaa wada maamusho midaba qolada dhowr sanay maamusha ma systemka waa magaalo madax banaan oo waxaa la yidhaha ismaamulka magaalada dira baa la yidhahdaa waa ismaamul gaar ah ismaamulkan gaarkaana soomaali baa lagala cararayay waxaa looga dhigay ismaamulka gaarka waa caasimada labaad etoobiya la yidhahdaa soo maa garan haddana waa magaalo ismaamul gaara jigjigana noocaasaa loo rabaa laakiin waa qorshe mustaqbalka dhow aan ahayn sanada kadib la doonayay in la fuliyo ugu yaraan shan sano inay qaadato hadda ugu yaraan laba sano saddex sano inay sii guuxdo waa la wareejinayaa caasimada hala wareejiya hala gele maqabridaar baa la geeyaa ma dhagaxbuur baa la geeyaa ma jigjiga la geeyaa ninka jigjiga ka dhiga maxaan ku dhahaa caasimad la wada leeyahayna maalinka dambena dhagaxbuur baa ku xigta iyadana la dhihi ha laga dhigo magaalo maaragtay gaar loo leeyay magaalo gaar isu maamusho oo axmaarada iyo oromada iyo soomaalidu ay kasoo wada galaan okay si marka qorshahaasi loo gaaro waxaa la dejiyey istaraatiijiyad baa la dejiyey lagu maamulayo magaalada jigjiga magaalada kow in laga dhigo afar degmo hadda waa labaatan xaafadood miyaa wax noocaasa in wixii xaafado ahaa la isku rararo xaggana qeyb loo raro xaggana qeyb loo raro xaggana qeyb loo raro laga dhigo afar xaafadood aan jeeda afar degmo haa afar degmo waaweyn laga dhigo afartaa degmo in laga dhigo labana soomaali labana xabashi oo ay noqoto magaalada kala badh hal xaafado axmaarada hal degmo oo fuula oo axmaarada gaar a oo xildhibaanadeeda iyo baarlamaankeeda iyo waxeeda ay kasoo baxaan kow iyo hal degmo oo maxaan ku yidhahdaa qowmiyadaha kale etoobiyaanka kuwan maaragtay maxaa lahaa kuwan hadda kuwan baalashlayaasha ka meesha maxay ahay dhabuubka haa dhabuubka iyo oromada iyo canfarta iyo tigreega iyo shaanqilaaga iyo waxa adugu maaraha ka yimid oo dhan in hal degmo laysku siiyo iyagana soo maa garan oo leeyaha degmada mikiska iyo degmada axmaarada iyo labada degmo ee soomaalida soomaalida xitaa waa lasii kala qaybinayaa degmada reer hebel iyo degmada reer hebel etoobiyaanku saasay moogtahay waxay rabaan sida ugu maaragtay macquulsan ee soomaalida lagu kala kaxayn kara in la sameyo in layihahdo reer hebel idinkuna degmada idin kaale idinkuna reer hebel degmada idin kaale ama reer hebel degmada idin kaale inta soo hadhayna intan idin kaale afartaa degmo in jigjiga loo qaybiyo halkaasna maaragtay ay kasoo baxdo in jigjiga ay noqoto ismaamul madax bannaan oo laba sanana ay soomaali maamusho laba sanana ay axmaara maamusho waxaa la leeyay wixii khayraada iyo wixii beeraha ee banaanka magaalada ku yaallana iyadana sidoo kale loo kala qaybsado qorshahani marka waa qorsho istaraatiijiyadeed oo noocaas oo degan dadkii fulin lahaa ee loogu talagalay inay ka howlgalaan qorshahan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo xoog ciidan ahaan intaba way joogaan way ku dhex diyaarsan yihiin lacagteedii iyo dhaqaalaheediina waaba lasii diyaariyey xooggii ciidan ee maanta ku dhex dagaalami lahaa haddii dhibaata dhacdana way joogaan oo way ku diyaarsan yihiin qaarkood waa militariga etoobiya soo maana garan arrintan marka waa arrinta noocaas ee halistaas leh ee sidaa u qorshaysan ee maxaan ku idhahdaayto dowladda etoobiyana la rabo mustaqbalka dhow in lagu khasbo inay soo saarto wareegto
ay ku maaragtay magacaabayso jigjiga inay tahay ismaamul madax banaan deegaanka soomaalidana muddo 8 bilood loo qabto la yiraahdo guura la oramadu waxay deganaayeen moogta kulkii hore adisaabay deganaayeen moogta subaxan baa la yiri guura 6 bilood baa haystaan hormay garatay marka arintani waxa weeyaan waa arin suuragalnimadeedu 180 ay tahay laakiin waa laga hortay kara haday dadkeeda hesho hadii ay dadkeeda hesho sababtoo ah diridhaba say gacanteena ku dhaaftay baan ognahay baabili say gacanteena kaga baxday baan ognahay dal dhan oo maxaan ku ilaahay 400 iyo intaas oo magaalo ah 400 iyo 107 magaalo oo Soomaali ay lahayd yaa oromo iyo canfar loo qaybiyay hadda maanta hadii la yiraahdo magaalada jigjiga ah maxaan ku ilaahay ha laga qaado cod referendum ha la geliyo dhankay raacaysa ma Soomaali deegaanka Soomaalida raaci mise deegaanka oromada raaci mise deegaanka axmarada raaci hadii la yiraahdo barqacad baa Soomaalida laga qaaday codka jinacsanay oo 30 km u jirto oo degma ah oo ka tirsanayd maxaan ku ilaahay to gobolka faafan ka tirsanayd maantana ka tirsan kililka oromada ka tirsan say kula wareegtay oromo say ku qaadatay maalinkaas maalin heblaa halkaa laga codaynaya hadii la yiraahdo Hargeysa iyo Boorama oromo qaadan dilo hadda maanta Hargeysa iyo Boorama codha loo qaado ma Soomaaliba deegaanka Soomaalida raaciya mise deegaanka oromada hadda waa Hargeysa ogow hal milyan 2 milyan oromo ah lugayni oo tagi haa sababta dadkan waa dad la abaabulayo siyaasad baa dabada ka wada maaha dadku dad iyagu iska socda maaha waa qorshe siyaasadeed oo la doonayo in dhulka lagu wareego garan waa qorshe siyaasadeed oo la doonayo in lagula wareego anigu waxaan garanayaa baabili 2000-kii iyo 98-kii xoolaha adhiga ay gabdhaha soomaalidu la joogaan baas yaa daaqaya xeryaha ciidanka xerada ciidanka military ethiopia adhiga soomaalida daaqayay soomaa garan 80% magaalada waxay ahayd magaalada soomaaliyeed marka laga yimaado maxaan ku yahay oromada magaalada degan iyo kuwa dhinacan maaragtay galbeedka ka yimaada waxa weeyaan magaaladu waa magaalo soomaali ay ku hareereysan tahay maantana deegaan soomaaliyeed maaha ninka baabili marka gacantaada ka bixiyey ee ka dhigay magaalo oromo ka dhigay ee diiday xitaa inay kala qaybsanaato haa jigjiga uma daahayo saacad kuma qaadanaysa jigjiga jigjiga oo ka caasimasan oo ka magaalaysan oo yacni dhaqaalaha markii la fiiriyo magaalooyinka markii la fiiriyo kamid a magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan ee ugu waaweyn kamid a haddana si xawliya u kobcaysa oo kobaceedu uu 100% yahay oo laga yaabo sanad walba in ay ku darsanto 10 km oo dhisma ah ay ku darsanto waxa weyaan sidii lagaala wareego waa yacni in looma marmarnayo iyadoon xabad lagugu ridin iyadoon xoog lagugu muqooninin jigjiga annagaale iyo annagaale mar haddii lagu yahay annagaale oo muran la geliyan waxaa lagu dhimaana ka dambe waxaan sharcigan ku kala baxaynaa golaha federationka ina kala saaray golaha federationkuna wuxuu soo saaray ha lagu heshiiyo markii lagu heshiiyo waa in waxaa la dhihayay cod baa loo qaaday guddiga doorashada ethiopia loo soo diray guddiga doorashada ethiopiana taariikh bay muddeynay taariikhda markay muddeeyaanna habeen iyo maalin unbaaba lagu soo wareeyay yaaba lagu gaari xitaa soo raaci maayaan dadka codayn doona xataa gaari ma soo raaciyaan marka in la sheegsheego oo la yidhaahdo jigjiga caasimada laga wareejinaya iyo jigjigaa sidan la yeelaya ayaa xaaraan ah jigjiga ninka qaata waa in dalka deegaanka oo dhan uu qaato waa in looga guuro shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka soomaalidana waa in ay muujiyaan midnimo iyo wadajir ma jiro maamul difaaca iyo nidaam difaaca iyo system xuquuqdooda iyo xaqooda inuu ilaaliyo u taagan ma jiro horena deegaanka soomaalida uma soo marin haddana rajo lagama qabo dadkanu ilaa iyagu ay aayahooda ka tashadaan oo ay ka gaarayaan xilli ay rabitaankooda wax ku meelmarsan karaan waa inay isku duugnaadaan oo meel uga soo wada jeesaan danta guud oo bal xilliyada adag iyo marxaladaha qallafsan marka la wajaho ay muujiyaan midnimo e aysan dhihin maxaa naga galay iyo maxaa sidan iyo ninka maanta jigjiga qaata berri goday iyo cid ka hortaagan ma la qallaafay
والله وبالله وتالله وسنبيو كبنين قرشها اللبات الكحية تشجع وجذي شلي محل لهن أبي أحمد بايمان يا أنت أصوم وحوى ذبح الكيا أنت أصوم كانوا هو أصوم هين وكونفوم ويان لبع على اسمه دينيس قرشها اللبات مركو كافلو كجذي بكحية جذي ده يلو قبل الدياري بديم شارية دي قريه وحي أوران ويستسينه يمالي لقد سلها سواء كره قال واحد كله مسوا قلي كرام يا كوحكاوي ديني يا حمارة مسوا دقيس ومرك هذا هو جذي تيجي ما معدوا حكاوي ديسي تيجي شالي اللي كان يمعدوا حكاوي ديسي يلا إحنا قريها يا ودرس كوا مرك في رسير مرة عرفت هذا واحد كله ما كمان عن مسوا قلي كرام تيجي أذيع أباها بقريها ودرسي كان مانتا لا تيجي ما جذي ما إيمان كران أبيه بقريها أنتو صغرو يوكيني يا حمارة ورشين كوكيني لو مسوا قري حمالية guriyaha laga dhisay guday iyo qabri daahir iyo jigjiga iyo fiiq iyo maxaan ku dhahdaa ito mayamuruqo iyo mooyale askarta military ee Ethiopia Soomaalida intay ka xayaan bay geedaha ku soo guri jireen markaas ay keenayeen raas loo dhisay uraalada ay la socdeen moogta xamaarada markay maanayaan marka qorshahan waxa waay qorshahan waa qorshe haalistii sare in la sheeg sheego oo la soo hadal qaado oo maxaan ku ilaahdaayto sideedabana muran la geliyo anigu dambi ka weyn maba arkaba sababtoo ah dhulkiiba inaga wareejinaynaba inagiiba waxaan iska dhigaynaa dad maxaan ku ilaahdaayto sidii la doono loo jahayn karo sidaa daraadeed istalaab ha la saaro gargortan ma geli karto lagamana hadli karo cid wareejin kartana male maamul baan la weydiinaynin haddii ma loo maamulka guurana maamulka ninkii dhahaa waan guureynaa maamulka madaxa waa madaxa laga goyn aad badan mahadsan tahay jaamacow shacabku waxaan filayaa inay dhageysan doonaan iskuna duubnaan doonaan maaragta arrintaasina aysan ahayn wax shacabka la marin doona.